wararka laga helayo magaalada Gondar ee xarunta gobolka maxarada dalka Ethiopia ayaa sheegay in ugu yaraan 3 qof ay ku dhinteen kadib markii koox dabl ah ay weerar ku qaadeen dadku sugnaa aaska Allah u naxariistay Sheikh Kamal Legas oo ah wadad aan ka ahaa magaalada Gondar kaas oo shalay ku geeriyooday magaaladaasi in muddo uu jeefay xanuun asiibay dilka kadib magaalada waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday masaajid ku ay ku cibaadeystaan dadka muslimka ah ee ku yaala magaaladaasi iyadoo sidoo kale loo taatay guryo ay degan yihiin dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaaladaasi kuwaas oo la bilaabay inkasta oo aan la xaqiijin karin haddana wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rabshadaha dhexmaraya dadka islaamka iyo kuwa aan muslimka ahayn ee wada degan magaalada Gondar. Bediro Hussein oo ka mid ah culimada diinka waaweyn ee dalka Ethiopia ayaa ku baaqay in wax laga qabto falalka lagu beegsanayo dadka islaamka ah ee degan magaalada Gondar ee deegaanka maxarada oo marka la barbar dhigo dadka aaminsana. Desalegn Tesfaye oo ah madaxa xafiiska nabadgelyada ee gobolka maxarada ayaa xaqiijiyay dhacdooyinkan u dambeeyay. Ciidamada booliska ee deegaanka maxarada ayaa isku dayaya inay xakameeyaan rabshadaha ka dhashay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Gondar. Dhinaca kale, magaalada madaxda dalka Ethiopia Addis Ababa ayaa waxaa maanta ka dhacay soo baxyo waaweyn oo laga soo horjeedo dilka 3 qof ee shalay lagu dilay magaalada Gondar ee deegaanka maxarada. Dadka mudaaradka dhigaya oo isugu soo baxay masaajidda iyo jidadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ayaa waxay dalbanayaan in la joojiyo rabshadaha lagu beegsanayo dadka Islaamka ah ee degan magaalada Gondar ee deegaanka maxarada.